السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ومر لبعضي محمد علم حسن يكورس كي يكسبتي من سياسس مركم واحد ندول شتاق جونا ما نجلع دون 10 كي شاني لباتنا 10 كي ننو كي يكدونو وحنا ننو قانو لينكي ستيلين. طب انتان 10 كي وقد كلينا حسيدي عدد ايضا حن ايك دونا overview about website tutorials ليش فانيش داونلودش tutorials كو حلاغو تلك اللي 10 داوشوين كا ايه السعودة سيدي مكا عشر كان دوبا يوكا لوكا سعودة ايه كسبت يمنا CSS لين لسانيس داونلود سي بوك وحي اردن فورم ان هاو واحد بات اردن والدو حا سعودة عشر دي هاكن كي يوكو قدها انتا متيارنا ان دوني مر قرات سودة قلنو دو لاي نقسمو واحا سيدو كلا سعودة عشر تحانا او يغنا نقن تونا جافا سكريبت او هالما سوف لسان تونا مركو عشر كان دم استرمو سنبلقنا لبعض التطوات الصبح إن شاء الله ودمان دونا إن 10 كائن سوق بدو كل دونا 10 كمر كائن بدو كلو وحنو إيج دونا 10 كم حنو إيج دونا لينكينج لينك ستيلين لينك ستيلين هذا مر كا أفر ستيتمنت بوم مرا لينكيجو أفر ستيتمنت ومرا يروح كم يتعي كوكو بعد يروح ويان am visited ama normal marka iska caadiga heena la taaban kala baadi waxa weyn visited marka la to la taabta ama la mar hore la eegay ka safaraadi waxa weey ka saddexaad waxa weeyaan hoba marka la dul joogo muuska ka sadan kala dul joogta sidaas oo kale soo dhaadhacayo kale hoba kaayo kale kan oo kale waa linking waxan soo dhaadhacayani kan afraad oo isna noqon doona markii aan click siiyo ee kan menu jida markan click siiyo waa ta hoos buu yeerdaa degisa taas oo kale waxa la oran doonaa هما statement كي أفراد بلان دونا مركا بلان إيجنو انتين عن وحكة لو جزء كلين أي إنو أرتا سميسن دونا وحالة رادو لينكين لينك كسيد لو سميسن شري عرف equal http أقوان وذاك دوت كوم أقوان مركا حنك سميسن إيال h1 أقوم وذاك دوت كوم هان كله سمينا ولا كرنا يا هادر كا إنه يروي وينيو واتسك سكي كله عادي نه كان يديك يسيف كره أوكا تكس مركام حوي نو واي بانيك نو واي the problem comes from هركان أي كديكي هركان هو من هركان تاسو وينا واي marka bal waxaan eegaynaa inta statement maray xaaladan koobaad waa statement xaalada labaad aan click siiyay waa statement xaaladaas waa statement asan ku noqday xaaladan ka qaaday oo booqday ina waa statement waan ka soo jarayaa marka waa ka statement key intii wada maray hawa ka taa dul joogay waa statement oo mouse-ku sii bedelay marka baran eegna statement ka koobaad statement ka koobaad oo ah a nuqteen fuq bacd link أكتر كويدا حنك سمعينا color بنرنا equal white مكا مكا نسيف كريو وهنا وحب أرك بايا واي وحب أرك بايا وايو وحويا اكو حسكو بدل واي وايو بعد كان كليك ايان سيمر هرا ايان بوق ذي ايه كان تاي لكن دي انا بوقان اوكالا بس بدل اي وايت بوهان ايا لكن بالكا كو حيقا ايان ايه كدونا ايه visited let me type it on and color kadigayna green kadigayna text decoration kadigayna non text decoration kan la yaani waxa weeyaan text wa soo arkay 10 dii hore wayna qasab soo daawato waxaan u dhamaad wada fahmiisaa dan 10 dii hore soo daawato dan 10 dii hore la soo daawana ma fahmiisin blind by line imko ma sharaxay waayo 10 dan mar hore ayaan soo sharaxay dhigay text decoration waa underline cos cut decoration ka marka ma underline ma ma nan underline ma la bas ana eegno inu wayna cos cut line ka sidoo kale waa inay ka dhigtaa green okay marka text decoration ka ayuu wax ka qaldiin text deco text deco hadaba balan eegno oo ha ku cos qaaday marka text decoration ka inta badan waxa la galiya tasara ayaa la galiya linkiga ayaa laga dhigaa text decoration zuri
tan hoosena waxaa laga dhigaa linkiga eber baa laga dhigaa. Bal markaan eegno green waa inuu ka dhigaa, waa inuu ka dhigaa bla baalkii waka bila decoration bila waxaan jeeda underline green oo ka dhigay kan saddexaad oo isna a over ama marka mouse-ka la joogo waxaan sameynaynaa isaga waxaan ka dhigaynaa red si dynamically isku bedel baan oranna oranna colorkiisu color red text decoration isagu waxa weeyaan underline waxay kaloo leeyahay wuxuu leeyahay fonti weight isagu fonti weight kiisu waxa weeyaan bold kanaa marka hore iska sii wadoota waxaas waxaan ka yar saarna kan fonti weightkiisuna bold inkastoo la arkay muhiimaha kusoo dhaweynaya baasha eeg ku isbedeli buu weynaanaya arkaa waxaa kasoo weynaada bold bold eeg bold wuu yar noqonaya bold text decoration kiisu waa bold waxaan ku eegno bal background aanu sameyno background color blue waxaan eegno hadaba waxaa eeg arsana center kan soo dhigay isaga center may align ban bari align center aka balaneego waxaan qalday marka waxaan eegaynaa bal yersug waxaan eegaynaa bal align centerkii marka bal inuu ina yeelo ayaan eegaynaa waa tagaskii kale caadiga ayaa qaatay baalkii where is the problem Ah, yes, this is the problem. Okay, we will take it. Waxaan isagu wuu leeyahay laakiin haddaan align idhaahno inama yeelayo centerka marka alignku inta badan wuxuu yeelayaa elementiyada sida hidrada sida bari graphka bal waxaa bal bari graph aan ka dhigno bari graph marka caadi ayuu inoo yeelaya hadda la socda eega indhaha ku haya marka wuu yeelay marka sama laakiin maxayna diidisnaa overkii backgroundkii ayna diidin backgroundka muxuu noo diidaya waxaanu u asayn garanaynaan ee hoofarka oo bida aad doonayno baari garaafka aad doonayno bal marka inoo eega eeg siduu yeelo laakiin waa ballaarnaya inta baari garaafka iyo oo dhan buu tirayaa marka sidaasaa loo sameeya xataa baari graf dhexdiisa iska sii waxaynaysoo haddii aad anything aad sii dhex gelinaysa halkan saasaa loo sameeyaa waxaan ka ugu dambeeyana eegi doonaa oo activeka markan la active gareeyo marka isaga bal ka qaad active bal deh markan la active gareynayo active waxaan isagu sameynaynaa waxaanu sameynaynaa background color kiisa ayaa waxaan ka dhigaynaa black marka problem ha yes tan ku ilowey marka ayaga la socda isha ku haya marka halkii ka timid b dani ka timid dhibto isha ku haya waka waa qabt marka hover over ka waa ka yeelaya oo marka aan joogo kan yeelaya markaan click siiyana ay isku beddelo kalarku black easy oo ka qaaday ek la soo click aan maqla san soma ek click ta iga dhigayso waka black adan ka qaado blue waka taas statement kaas ya faraad waka marka intaas aan ku dhameeyay sida linking ka loo sameeyo
كوركنا وقرن حنقوس وحنصور لحرا عني عشرة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.